قرح اد وين الى بقول قف دد كلو ايا داو عود لسو شيغي هي ان تريكس خيامو كلا استعمالي قاب كلو قرحيه ودركن اي سدا اي او دغالكن او دحاي وا سي كدوان سدي كوي هور او دحجر اد بو او قرشسنا هي ول اورجانايزد ايوها هي waxa macquula dawladda Soomaaliya oo 30,000 oo nabad ilaaliyaal ajaanib ay joogan oo intaas oo ciidan oo kala duwan ay joogan in ay ilaahadaan 24 saacadood ay hoteelka wax ku jira shan wiil oo dhubdhuban caata xaqiiqda ma waxa su'aashaas oo su'aal taagan oo loo baahan yahay in dawladda ka hadasho markii ashabaab meesha qabsadeen ciidanka yimi ee gurmadku yimi ee inay la dagaalamaan dadkan mar dambe imaadeen horta soo daheen laba saacood kadib laba saacadood ashabaab ku jira gudu imisa dil karaan inta dimash joogtay dhamayaba habad kama tagin hotelkii dhismihiisa horta dhulka wax moodaa meel ay afarid iyo jiman ay ku jiri jireen alhayaad nambar afar buu ku yaalla hotel aad qurux badan buu imkan sidoo ogeey ma daawan kartid haddaba meesha waxaa ka muuqda in gacan la isiisiinayay ciyaarta ay ciyaarto Arsenal ee baaska fiican ay soo dhidhiibaan baaskaas wuxuu keenaa sida loo wado wado in goolka la galo tii ciyaartii Arsenal oo kale Arsenaltan ka shakeenna waa Ingiriiska maqulaynka kale afka duwan ciyaartiidu waa madan la ciyaarayo ciidamadii yimid ayaa la hujiyay haddana qaarna loo diiday inay galaan oo la yidhi annaga galayna qaarna la yidhi alfa kuwa la yidhaahdo oo hore loogu diiday inay iyagu inta badan waxbay dumiyaan xoogba meesha ku galaan maadaama dad la badbaadinayo u kaadi baa la oran jiray imika iyagana waa galeen kooxda meesha gashay ee ashabaab ciidan aad u tiro badan waxay ku tilmaameen shan qof lix qof todoba qof laakiinse waxa ahayd hoteelkana alxayaa markaan warka si fiican dadka u baahino labadii toddobaad u dambeeyay iyagaa deganaa turku wuxuu buuxsamay rag la eeganayana maalin walba shaaha la cabiyay riboodna la bixinayay saacad meesha marayso inta qofee ku jirta inta taliya ciidan ku jirta inta xildhibaan hore ku jirta inta qolka ku jira wax oo dhan waa la hayay labadaa wiiga u dambeeyay hub baa la gelinaya hodheerka shan bambo toddoba bambo samaad garan lacagaa la bixinayay waa la isla shaqeynayay idaa kabriyeeri ilaa askarta kuwa uxilaali qaar ka mid a ayaa hawshan ku jiray shakada ku jiray qayb dowladda ka mid a ayaa ku jirtay oo ogeyd warka qayb kala socotay in hoteelka marun ay wax soo geli doonaan dadka waa isdhigteen nabad baa la isaga caanamaalayay waa la iska shaahaynayay iyana qorshahana wateen dadka dagaalamay markii gaadhigii ugu horreeyay kii isqarxiyay gaadhigii dambe uu soo galay dadku baa qoryahooda la soo baxay ashabaabka ahaa oo halow halowduna ku hadlayay imisay dil karayaan iyaguna intii ay dheer ku arkayeenba way dileen xabad kama tegin xataa saaka waxaa la sheegaya yaasino qof dhaawac lagaga soo qaaday meesha oo dhaawac lagala soo orday markii hoteelka lagala baxay kadib ayaa la dilay kiisii baa dilay oo ka tirsan ashabaab kuwa caawimaya ambalaaska qaar qaadaya ayaa ku khasban oo haddii aanay saa samaynin ashabaabka la shaqeynayay oo lacaga u dira oo ku khasban yahay kaa sariirta ku qaadaya haddii aanu ninkaa dilin loo soo sheegay in isaga habeen dambe la dili doono marka horta wixii la kala garamu maayaba yaa alfa ah yaa ah ciidankii harmcad yaa ashabaaba yaa shicib horta la kala garan maayo isku dhexqasantay qaabkaas waxay tilmaamaysaa habka mukhaabaraadka iyo nabadsuyadda Soomaaliya inay aad u hooseysa imika xilliga bilow zero inay tahay oo xilligii hore ay ka duwan tahay waxaad garan karaysaa xilliyadii hore 12 minutes bay qaadan jirtay in hotel caynkaas oo kaa meel lasoo galay in lagaga saaro 24 hours ayay imika marisaa waayahay mahad salaad oo aad nisa ninka haysta imika
ayaa tala soo jeediyay waaliya wuxuu yidhi hudheelka ha la dumiyo gebigiisaba dhulka ha la dhigo soo nimankii laga ma saari waayen hudheelkii waxa ku jiraba ha la dumiyo dad baana ku jira oo dhowr dad daawaca kuwa dhuumanaya kuwa masquula galay kuwa maxay galay waxaa dhulka ha la dhigo isagoo ciidamadii amriya oo leh saacaddan soo socoto dhulka ha la dhigo ayaa xasan sheekh iyo rag kale ay soo hadlayeen taladaas tala maaha diyaar bay laakiin ahayn dhulka dhigaan madaafiic oo xataa warkaas uu shacabkii reer banaadir ama muqdisho uu gaaday waxaa jirta yaasiro oday baa ciyaalkiisi wuxuu damcaa inuu eego inanka wanaagsan ee dhaxalka guriga iyo reerka uu uga tegi lahaa isagoo kale uu dhimanaya laba wiil buu dhalay ribuu soo qabto dheri ayuu madaxa u geliyay labadii wiilba wuxuu ku yidhi taladii aynu ku badbaadin lahayn rida ha la keeno kii u horreeya mid wuxuu yidhi wallahi abban waxaan u lahaa dheriga iyo ridaa lama kala saari karaye iyona neef u dhimanaysaa waxaanu samaynaynaa haddii dherigaas naga garaacaan dee ridii been madaxa wax ka gaadhayna rida qoorta aynu jarnaba oo aynu qalanno hadhowna madaxa ka saarna dheriga aynu badbaadinno kii labaad ayaa wuxuu yidhi aabe dheriga aynu jabinno oo rida badbaadinno intii aynu badbaadin kar lahayn dheriga qodnayaa iyo qornayaa waa dheriga waa heli karnaa rida aynu badbaadinno odaygii markaa labadii nin buu isu qiyaasay wuxuu yidhi reerka waxaa lagu tegayaa oo imatala aniga haddii aan berita dhinto ninka yidhi rida qoorta ka jara ninkaa nin naga dhib kuleeya de waa caqli xumo odayga laftiisa waa caqli xumo ku shaqeeya maya odaygiiba caqli xumadii isagii baa meesha soo madaxdii maha odaygii hadduu ninka madaxdii caqli xun yahay rida qoorta halaga jaro ayuu odhanaya taa fikir ka soo raacaya mahadsanaad ayuu ahaa yarkaas rida qoorta la gooyay nin kale oo mahadsanaad mar haduu yidhi hudheerkii wixii ku jira dhulka hala dhigo kamikalitaa markaa isagu dhaamaa waa isku mid horta ninkaas waa ninkaa xasan sheekh iyo koox kale way diideen arrinkii ilaa iyo hadda waa lala rafalayaa rafasho waayahay wayn ogeynoo ashabaab iminka way soo laba kacleys dss gudaha u gashay dhowr boqol baa laga dilay kismaayo iminka waxaa lay sheegaa warkaa ma hoba laakiin in qarax uu ka dhacay oo nin la yidhaha raamse weyne iyo ciyaalkiisii xaaskiisii ama la dilay ama ay dhaawac yihiin warkaa intaynu ku jirnay barnaamijka ayuu soo dhacay lakiin waan hubin doonaa ashabaab maxay ku dhiiratay in la isweydiiyo weeye oo xilligan ay u soo yaacday oo iyadoo qamaam ay u gashay meelo badan waxa weeye iminka waxay hubsatay waa kuwii doorashooyinka dhammaaday ee dowlad la dhisay waxay iminka iyaduna dee gooniba u xisaabtamaysa yaasiin iminka waxay ogaatay inta xildhibaan ee ugu jira baarlamaanka iyaga dowladda dowladda federaalka inta xildhibaan ee ugu jirta dowladda inta mas-uuliyiin sare ee dowladda ugu jirta inta ganacsato ugu jirta ashabaab ah inta ashabaabka aan sheegay ee xildhibaanana ah ashabaabna ah inta mas-uuliyiin dowladda ka ah ashabaabna ah inta ganacsato ah ashabaabna ah inta qolooyinka isgaarsiinta ama telecommunicationka inta iyona ashabaaba ee haddana shirkadaha la shaqeeya intii bay soo heleen